inuu noqday ijmaac baa mursalkii xoreeyey sanadkiisa arjaashu waa iqaad markaa kadib fasaara xujatan buu sax ku noqday halkaa kala sii soco adugu kala sii ambaqaad oo ka sugan min xadiidi jaabiri wabni cumara wa abii hurayrata iyo keyrkoodba dakaatu ljaniini dakaatu ummihi ilmaha caloosha ku jira gowriciisu waa gowraca hooyadii marna nabigaa la weydiiyey alayhi salaam riwaayadka qaarkooda waxaa la yidhi xoolaanu gowracnaa ilmo caloosha ku jiray oo meydana waa u tagnaa maxaa samaynaa kuluu in shiitu buu yidhi haddaad cuntaan cuna faina dakaatahu dakaatu ummihi gowriciisu gowraca hooyadii baa gowrac u ahaa kaasuu tabac u yahay sidii beeci iyo wax walba tabac ugu ahaa baa haddaan nolo lagu soo gaarin gowriciina uu tabac u yahay isagana xukunkiisa halkaa mariya wixii ilmee caloosha ku jira waxaan ilmaha ahayn iyo ilmaha yar calooshiisa waxaa kusii jira neefka hadduu baktiyana ilmihiina waa bakti allaahumma caanaha uu ilmuhu calooshiisa ku jira ama xataa neef ilmaha yar ee banaanka joogay baktiyey calooshiisa ku jiraay ee waxyaabaan hadda jiiskan laydiin keenay westerenka laga keenay badankii lagu daro ee anfixada loo yaqaano isaga insha allahu tacaala lacala munaasabo kale aan kaga hadallo culimada in badan baa doodka qabtay inuu nijaaso yahay oo uu xaraam noqonayo waxyaabaa anfixada loo yaqaano ayib kadib wuxuu yihi mualifku wamaa qutica wixii laga gooyey min xayin wax nool fa huwa maytun bakti weeye markii laga reebo aadamaha ama xayawaanaadka aan gowracaba u baahnayn tani waxay ahayd carabta caadadeedu markay waxoogay gaajoodaan neefka geelaa kuruskay ka goosan jireen ama qayb ka mida neefka idaha ana barida ama qayb bay iska goosan jireen neefkii oo nool markaasuu nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yihi maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahiya maytatun bakti weeye bimacnaa xalaal ma aha neefka isagoo nool xubintii laga soo goosto haddii waxani markii horeba uusan gowrac u baahnayn oo jaraad samak iyo wax lamida uu ahaa haddii xubintiisu gowracba uma baahnayna waa iska xalaal fa huwa maytun bakti weeye bimacnaa maytadu najaasadeedii iyo taxriimkeedii bay wadataa weeye laakiin bini aadamku ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan tii nabigu abi hureyre ku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam baa ka soo reebaysa mas'alada aan idiin tilmaamay ka soo reebaysa ka soo reebitaankaasi waa masalo athar fiqhiga leh fuqahada shaaficiyadu sidaasay qabaan xubinta aadamuhu inay daahir tahay ila alimaam ashaafici imaamu shaafici isaga kitaabkiisa fi lum xubin kastoo la gooyo cumuumka maytadii iyo najiskuu saaray oo xataa aadamaha ahaatee tan aadamaha maxaa miyaa la cuni haddaad tiraahdo maya masaladan tamaro kale ay leedahayo fii kitaabi lxuduudi ah baabu lqisaasi qofkii qof gacan gooyey gacantii laga gooyo ee tii laga gooyey intuu qaata dhakhtar la taga ee dib isugu soo ceshada ama xaddu sariiqa gacan loo gooyo ku ceshada ama dhag la gooyey ku ceshada dhagtaasi ka go'day ma mayta nijaaso oo isku ceshadayba oo salaadiisii nijaaso nin xambaarsan buu noqon mise maya halkaa weeye masalada murankeeda iyo doodeeda waxaa keenay idinka waxaa laga yaabaa gacan iyo dhag la gooyo dib loo sameeyey hadda inaad ka hadlaysaan laakiin dadka ka hadlayay imaamu maalik baa ka mid ahaa oo qarnigii labaad ee hijrada waxaa laga joogaa imaamu maalik 1250 sano taqriiban qiyaastii baa laga joogaa dhimashadiisii xilligaasaa xubin la gooyo dib loo sameeyey baa laga hadli jiray marka dadka qaar baada waxay ku weydiinayaan caafimaadkii horumar badan baa la gaarayee qofku xubintii la gooyey hadduu dib isugu rakibo isugu ceshado maxay ka qabtaa diintu wuxuu haystaa mas'alo cusub oo weligeed laga hadlin oo uguba inay tahay nafsu lmas'ala imaamu maalik la weydiiyey imaamu shaaficina fii kitaabi lumbub safaxaad dheer kaga hadlayba xoogga sharciga wuxuu noqonaya calaa kulli xaal masalada inaga khusaysa xubintii waa nijaaso haddii la yidhaahdo oo qofkii dib isugu sameeyey meeshaadii qabsato salaad ma tukan karaa isagoo nijaaso xambaarsan salaadiisa ma ka asaxaysaa xubintii oo ku taalla
ila najaasuu xambaarsan yahay. ninkii qaadiga iyo imaamka ahaanba ku qasbayaa mar labaad inuu gooyo si najaasadan ay cibaadaadkiisu u asaxaano uu zuuliyo. waxay ku xiran tahay masaladu ma daahir baa mise daahir maaha. madhabkii imaamu shaafici shaksiyan uu maray waa in dib looga saaro, waa in la tuuraa si ay salaadihii cibaadaadkii u asaxaan. salaadihii lagu tukadayna waa in lasoo wada celiyaa, ilaa najaasad xambaarsaneed oo kaama asaxin. laakiin madhabka shaaficiyadu daahir bay qabaano imaamkooda masalada way ku khilaafeen, waana sida ay qabaan xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada intaba madaahibtooda aqwaasha raajixa. istiraad un baynala gale xayawaanka xubinka laga gooyo isaga oo nool ee jirkiisa kamidihi fa huwa maytun, waa bakti. bakti hadduu noqdana waa nijaas, waana xaaraan wey. naska nabigaana sidaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ila shucuura timaha almuntafaca bihaa lagu intifaaca maahane fi lmafaarishi gogosha loogu isticmaalo iyo walmalaabisi dharka dhogorta iyo timaha xoolaha ee waxyaabaha laga samaysta maahane. masaladani waxaa soo reebaya oy gaar ugu soo reebeen qowluhu tacaala wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wayowma iqaamatikum wamin aswaafiha waawbaariha waashcaariha ahaatan wamataacan ilaa xiin. xoolaha dhogortoodii weeye alawbaaru waalashcaaru iyo suufka intaba aswaafteedu, xoolihii dhogortoodii in la isticmaalayo baad halkaa ka garatay. haddaba iyadoo nool haddii laga soo guraay dhib ma laha. taasi intaan ogahay wax khilaaf bayna alfuqahaaya ka taagan maaha, waase haddii la gooyo. haddii laakiin la rifo oo lasoo saaro tan iyo salkeedii inta dambey dhiigga ku haysay najaaso ka tahay, inta kalena waa ka daahir. masaladaasi waxay ina gaarsiinaysaa masalo labaad oo maytada la xiriirta. xayawaanku haddii uu baktiyo maxaa daahir ka ah, maxaase najaaso ka ah? mid waa najaasa hadduu baktiyo, xayawaan gowrac u baahnaana uu yahay, dhiiggiisa iyo hilibkiisa oo baruurtiisu ku jirtaay ma banaano najaaso wey. intaan ogahay qowlan waaxidan culimmada khilaaf kama jiro fuqahada muctabariinta ah. waxaa kaloo najaaso ah haraggiisa, ilaan haraggii dhiiggii iyo hilibkuubuu dhinaca hoose ku dhagan yahay in laga gooyo ay tahay. walidaalika dibaaqu juluudi lmeytati la jideeyo baabu ahaara ku soo marnay, dibaaquhaa tahuuruhaa, magdintaa tahiraysa marka la yidhi nijaasaha baad halkaa ka garatay. laba qaybood baa la isku qabtay, timaha iyo lafaha. timuhu ma nijaasoobaan mise ma nijaasoobaan? lafuhuse ma nijaasoobaan mise ma nijaasoobaan? madhabu shaaficiyati maytadu waa juz aan qaybsami karin, timaheediinna lafaheediinna hilibkeediinna dhiiggeediiyo harageediinna. almaytatu xurimat calaykum lmaytatu bay soo wada gelayaan, nahaa can bayci lmaytati bay soo wada gelayaan. waa wada nijaas, waana wada xaaraan. halka shaaficiyada qowlkoodu iyo waa iska cadyahay, laakiin fuqahada muxaqiqiintii waxay u badan yihiin labadaa midna ma nijaasoobaan, lafina ma nijaasowdo, tintinna ma nijaasowdo. waxay yidhaahdeen waxaa lagu ururin karaa laba arrimood, hal arrin. xayaatada waxa neefkani xayaatadu sideedaba waa laba qaybood, noloshu waa laba qaybood. noloshu qaarna waa qaar kobac oo wuxuu kobco oo weynaado, sida nolosha timaha, lafaha, dhirta iyo geedaha. nololna waa nolol leeyada xayaatu ruuxiyo ay nafi ku jirto jirka intiisa kale ah. walidaalika fuqahadu waxay ku dhihi xayawaanku waa laba qayboodo, maa taxullu fiihi lxayaatu wamaa laa taxullu fiihi lxayaatu. xayaatada ay ka hadlayaan waa labada qaybood ee xayaatada nolosha, labadeeda qayb waa mid ka mid a, ay u yaqaanaan xayaatu ruuxi wa xayaatu namaai, xayaato iyo nolol kobac
iyo nolol naflay. Waxa nolosha naflayda waa hidibka iyo dhiigga iyo wixii lamida ee la halmaala, laakiin timuhu nolol nafi gasha maaha yidhaahdeeno, waayo waad guri adiga oon dareensanayn. waxaa lamida ciddiyaha marka aad goynayso inaad meel kale hilbu dhaadhacda maahane ma dareemayso markaad goynayso. ilkuhu waxbay ka badalan yihiin. walidaalika culimmada qaarkood taradud ku sameeyeen lafaha, waxay yidhaahdeen marka lafaha iyo timuhu cala saxiixi min aqwaali ahli lcilmi ma nijaasoobaan walow neefkoodu bakhtiba ha noqdee. salafkii iyo saxaabaduna madhabkaa madhab aan ahayn oo muctabara lagama soo guurin lagamana yaqaan. waxaana daliil u ah bay yidhaahdaan saxaabadu wadamo badan bay furteen. waxaan falmaroodiga ah ama carabiga fuqahadu alcaaj ay u yaqaanaan ama ilig maroodiga wax badan oo weelal iyo laga samaystay shanlooyin baa jiri jiray xilligaas. waxa laalay wixii ay arkeen ee xeryo gaala ugu tageen ee lafo ka samaysnaa way isticmaaleen, weelna weel bay u isticmaaleen, shanlana shanlay u isticmaaleen, weligoodna laba isweydiisa lama arag, cid waa nijaasta laba arag. saa darteed ibnu taymiya oo kaleeto markuu masaladan aada u doodayo wuxuu leeyay gaar ahaan kitaabkiisa alqawaacid nuuraaniya majmuucana waa ku dhex jiraaye masaladan nijaasnimadeeda cusuur dambuunbaaba masalada la keerayo hadalkeeda iyo murankeedu dhacaye waqtigii saxaabada iyo taabiciintii hore maba la aqoon jirin. waa nijaas cidiba ma dhihi jirinba. hal xaalo oo kaloo nijaas ahayn baa jira, waxaa la yidhaha anfixatu lmeyta, meytada anfixadeeda. anfixadu waxaa weeye neefka ilmaha yaryarka ah ee raarta waxba daaqin weli ee caanaha ku nool, calooshooda caanaha ku jira. haddii ilmihii uu baktiyo, ilmihii hadduu baktiyo, calooshiisa caanihii way fadhiistaan. caanahaas fadhiga haddii la jeexo lasoo saaro, saxaabadii salafku way iska cuni jireen anfixadaas, waxyaabaha baktigaa ka mid ma ahaan jirin. hadda innaga waxaa jirta waxyaabahan jiiska ee yurubta laga keena soomaalida arag, inta badan maadada dhadhanka iyo khamiirka u yeesha inta badan qaybo badan oo kamida ku jirtaay goob ugu sareenka dhaqaanaa aad baa loo isticmaalaay. jiiska laynaga keenana aad buu ugu jiraa. jiiska haddaa taqaanaan wey mise farmaaja dahdan mise farmaaja la yihahda soomaa cabdiraxmaan inaga jiis baynu naqaanaa farmaajo miyaa la yihahda walba dadkii labadaba isu yaqiinay dad baan ka maqmaqlay. baashaasi marka la samaynayo waxay sameeyaan xoolahan ay dhaqdaan ama xoolaheedna ama doofaar markaa dhashay baa la ciijiyaa. marka la ciijiya uu rafanayo calooshiisu ifraasaad iyo waxbay sii daysaa, waxaasaa lasoo qaadaa wax kalaa lagu daraa jiiskaa lagu daraa oo maadada dhadhanadii u samaysa oo dheeraysa wey. waxaan cunno maadaama xoolahoodu haddaba doofaar ugu badan yahay, waxay ciijiyaan doofaarku waa ku badan yahay. marka anfixadaasi xoolaha caadiga hadday tahay waa iska taahiro, ilmo lo-oo dhashay iyo ilmo ari oo hadda dhashay haddii dhab cunaha lagu dhagood rafto calooshiisa raashin kale uusan cunin, waxaa yare uu dhacaankay uu sii daayey baa intaasoo kumayaal iyo malaayiin lacaga laga samaynayaa. marka isaga dhibashadiisa waxba sheegayso, hadday rabaan way qadan, haddii kale qashinkay ku darayaan way gubayaan. laakiin doofaar hadday noqotaa mashaakila. saa darteed hore sweydin maana dhihin nin galbeedka ku noolaaday ugu stareenka kama dhaaran karo inuusan wax doofaar ka soo jeeda cunin, laakiin wuxuu ku dhaaran karaa waxaan ogahay ma cunin, laakiin kuma dhaaran karo ogaal iyo ogaalaantan wax doofaar ka soo jeeda ma cunin. kuma dhaaran karo rootigii buu ku jiraa, jiiskii buu ku jiraa. rootigii jiiskiina waa la ismarsanayaa, waxaa lagu nool yahay waa isaga ugu badan. طيب فصل وكل حيوان حيوان كستا استطابت العرب عربي أي جعلي ستوي وحو ونكسن أركتي فهو حلال وي إلا ما ورد الشرع وحكس أراضي بتحريمه إلا حرم ما هنه وكل حيوان حيوان كستو استخبثته العرب عربي أي قشين ستي ويكي يغيق ستي fahuwa xaraamu weeye ilaa maa warada shar wuxuu ku soo arooray biibaaxati inuu bannaan yahay maahane.
masaladan waxaa asar u ah in la yidhaahdo qaacidada xayawaanaadka asalka shariicadu intay nusuustu ka magacowday way koobanta. Inta kale maxaa qaacido oo la dhex raacaa oo xalaasha iyo xaraantii lagu kala ogaadaa? su-aasha jawaabteedu waxay noqotay qowluhu tacaalaa fii suurati alacraafi, markuu nabigu ka tilmaamayay sifaatkiisa baa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wayuxillu lahum الطayibaati wayuxarimu calayhim اlkhabaa'ith, wuxuu u xalaaleeyaa aلطayibaati waxaa fiifiican, wuxuuna ka xaraantinimeeyaa alkhabaa'ithi waxa xunxun. aayadda xafid ibnu kaiir tafsiirkiisa hadaa ku noqoto wuxuu leeyahay culummada asalka istikbaaf iyo istitaabada usuusha taxriimka iyo taxliilka ku daray aayaddan ay deliishadeen. ragga ugu badan ee aayaddan mabxadka dheer u guntay ee doota dheer soo jeediyey aayadda cuskaday, inta ugu badan aimadii hore waa imaamu shaafici fii kitaabihi lum. walidaalika bay culimo badanna way ku raacsan yihiin qaacidada sharcigu inay tahay ibaaxatu taxriimu lkhabaa'ithi wa ibaaxatu طayibaati, wixii nas gaara kusoo arooray maane sida mu-allifkeenu u tilmaamay. imaamu nawawi raxima allahu tacaala markuu masaladan kaga hadlayay kitaabkiisa rawdatu طaalibiin wa cumdatu lmuftiin wuxuu leeyahay usuulu taxriim markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay alaslu raabic asalka afraadi almustakhbathaatu min alusuuli almuctabarati fi lbaabi fi التaxliili wاltaxriim, in xalaan iyo xalaal la kala sooco waxa makhabiis baa mise waa طayib baa lagu kala saaraa asalka raaca. wara'ahu الshaaficiyu alasla alacdama waalacam walidalika افtataxa bihi lbaaba, baabu muxaramaad isaguba ku bilaabo waa baabka ugu caamsane ugu weyn buu leeyahay buu yihi. imaamu shawkaani baa isna masalada lafteeda haddaa shaaficiye keliya moodaysaan kitaabkiisa asayru اljaraar almutadafiqu calaa xadaaiqi اlazaar xadaaiqu lazaarkii fiqiga zaydiga markuu sharxayay baa wuxuu leeyahay masalada markuu ka hadlayo wuxuu yihi culimmada qaar baa u deliishaday kuluu min aلطayibaati iyo kuluu min طayibaati maa razaqnaakum inay khabaa'ithku wada xaraam yihiin. aayaddaa waxaa looga deliishan karaa inay wax amartay طayibaadka, haddaan idhaahno alamru bishay nahyun can didihi haddaan idhaahno way tusaysaa buu yihi, inkastoo arintaas ila yar fog tahay laakiin haddii lagu daro buu yihi wayuxillu lahum الطayibaati wayuxarimu calayhim اlkhabaa'itha lagu daro afaada almatluuba min taxriimi اlkhabaa'ith, khabaa'ithku inay xaraan yihiin aayaddu waa ku caddahay buu markaa leeyahay. haddaba aayaddu wayba caddaysay, way ku caddahay wayuxillu lahum الطayibaati wayuxarimu calayhim اlkhabaa'ith. ninkani wuxuu inoogu daray kownuhu shayga طayib uu yahay curfiga carabtaa loo celin, inuu khabiis yahayna isla curfiga carabtaa loo celin, halkaasuu inoo istaagay isagu. masalada waa masale imaamu nawowi fi lmajmuuc sharx اlmuhadab buu aada ugu dooday, ibnu qudaamata alxambalina almugni buu isna sidoo kale aada ugu dooday. warkooda nuxurkiisa kutubtadood ugu noqon doontaaye isku soo uruuriyo laba arrimood buu ku wareegayaa, maxaa looga dhigay bistitaabati alcarabi, maxaa looga dhigay, maxaad qaacidadii qaacidatu listikbaati walistitbaabi walistityaabi maxaad carab ugu celiseen? waxay leeyihiin carab waxaan ugu celinay curfiga sharcigu hadday nusuustu lafdi mutlaqa yimaado qaydna uu u baahdo dad buu ku soo degay sharcigu, dad buuna la hadlayey, dadkiina waxay ahayd inay fahmaan waxa loo xalaalayn iyo waxa laga xaraantinimayn. haddaba macaanida taqdiirkeedu waa in curfigii muqaaranka ahaa ee iyaga waqtigoodii jiray in loo celiyo wey, haddii kale waxay noqon maynan fahmaynin maxaa xun iyo maxaa fiican, sharciguna wuxuu ka xaraantinimeeyey waxaynan garanaynin, waxaana loo xalaaleeyey waxaynan garanaynin bay noqon. saas darteed curfigu hadduu dad la khitaabo oo nasku ku soo dego oo luqadoodii ku yimid
oo iyaga takliiftii iyo waajibaadkii saaray waa iyaga fahamkoodii iyo qiimayntoodii in loo noqdo qaacidada nusuustaha lagu fasiro bilcurfi lmuqaarin curfiga xaadidka ee gadaal ka yimid macno ma leh halkaasi horta cuskadeen labadooduba markaasuu nawowi isagu marka erayadaa qaar ka mida tilmaamaya wuxuu leeyahay iyagoo masalada hoos intaa ka badan baa usii dhaadhici doonaa carab lafteedaan sii kala shaandhayn doonaa si fuqahada shaaficiyadii ay u kala shaandheeyeen carab lafteedaa sii kala saarsaari doonaaye isaga waxa uu leeyahay iyagaa khitaabkii awalan lagula hadlay lianahum lmukhaatabuuna awalan ibnu qudaamana raxima allahu tacaala isagu marka uu ka hadlaya wuxuu leeyahay lianahum aladiina nazala calayhim lqur'aan wakhuطibuu bismihi wabisunati farajaca fii mطlaqi alfaadihimaa ilaa curfihim duuna ayrihim dad kale loo noqon maayo buli curfigii muqaaranka baa loo noqon horta masalada asalka ta'siilkeedu halkaasaa la geliyey way sii kala qaadeen carabtii waxay dhaheen carabtu ahlu riifi waalqura dadkii magaalooyinka iyo tuulooyinka deganaa baa loo noqon duuna ajlaafi lbawaadi baadiyaha duurjoogtiiyo geeljirka maa carbeed maaha bay yidhahdeen sababtoo qolyaha geeljirkii waa qolyo ay agaajiya ama baahi nafta ka goysayo waxay arkaan maba dhaafaan naf baa haysa kuwaas reer magaalka aada u dheregsanna loo noqon maayo wax kastoo fiican ufuuf bay dhahayaan bay yidhahdeen dadka tuulooyinka iyo qaryooyinka deganaa ee xaaladooda muctadilka ee dhexdhexaadka tahay baa loo noqon halka ibnu qudaama isagu uu leeyahay ilaa ahli lxijaaz baa loo noqon oo qur-aanku hadduu carab kusoo wada degay reer xijaaj bu gaar ahaan ugu soo degay curfka muqaaranka iyaga wey laakiin ajlaafu lbawaadi baadiyaha inaan miisaan aynan ahayn baa wuxuu keenayaa qiso ibnu qudaama filmuni waxaa la yidhi uri nin reer baadiyaha maxaad cuntaan markaasuu wuxuu yidhi kullumaa haba wadaraja wax kastoo dhulka dhexdiisa socdoo dhaqaaqaana cunaa ilaa umu xubaynin xayawaanka umu xubayn la yidhaahda maahane ninkii la hadlayo wuxuu ku yidhi liyahli umu xubaynin ilcaafiya ilaahay ka badbaadi inaad cuntaan ha ku faraxdo umu xubaynka xayawaanka sawirkiisa inaan soo qaaday ku ficnayd basaad ila aragtaan ama wax badan xayawaanaadka soomaalida umu xubayn marka waxay aada iyo ula ekaatay xayawaanka goodaadada la yidhaahdo goodaadada waa taqaanaa sooma xayawaanka goodaadada la yidhahday aada iyo ula ekaatay laakiin bal habeen dambe baan umu xubayn sawirkeedii idiin keeniye waa idinla fiirin doonta haddii al halkaasaan idinka tusi doona haddii al la yidhahdo sawirkii umu xubayn umu xubaynna gabayo badan bay ka tiriyeenoo sheekooyin badan iyo qisas badan bay leedahay istikhbaatan bay saa u samaynayaan carabta liyahni umu xubaynin ilcaafiyati baa la yidhi haddiiba dad baadiyihii wax walba diiranayay iyada intay qashinsadeen ay yaqyaqsi uga tageen yaqyaqsiga maxaa dan ugu jirtay ku badbaaday sooma iyada hoosay ku badbaaday calaa kulli xaal sidaasay usii kala tafsiilinayaana haddii waxay dhaheen magaalooyinka laga helo su-aal baa timid xayawaanaadkaa wixii carabi dhulkeeda joogay la garay xayawaanaankaan dhul carbeed joogay see yeelayna dhulka carbeed iyo xijaajba xayawaankan laga helin isaga seen ku kala saaraynaa ka xun iyo ka fiican waxay dhaheen qaacido sharciga jirta oo abwaab kale lagu camalfalay tanna iyadii ku camalfal wana qaacido guud wuxuu shabahaa la raaciyaa kitaabu jazaa'i saydi fi lxaji marka laga hadlayana xayawaanaadkii xayawaanaad ancaamtii waxbaa la kala raaciyey kanna carabta dhulkeedii intaad fiiriso xayawaanku ugu eg yahay hadduu ayibaadka yahayna ayibaadka ugu dar hadduu khawaa'idka yahayna khawaa'idka ku dar bay yidhahdeen halkaa qaacido ka dhiga oo tixraac bay yidhahdeen calaa kulli xaal wayaxrumu waxaa xaraama min asibaaci xayawaanka duurjoogta ah maa lahu naabun wixii micileh qawiyun oo xoog leh yacduu bihi uu ku xadgudboo ku ugaarsadoo wax ku laayo qaarkood waxay leeyihin yacduu bihi bedelkeeda yataqawaa bihi calaa ghayrihi uu qofka kale kaga xoog bato ama uu ku xadgudboo wax ku ugaarsado wey wayaxrumu min aطuyuuri shimbirahana waxaa xaraama maa lahu wixii leh mikhlabun ciddi qawiyun xoog badanoo
yajraxu bihi wax ku dilo ku dhaawaco xayawaankaasi micyaha ku ugaarsadaaye qaybna waa la isku raacsan yahay sida shabeelka iyo libaaxa iyo harabcadka iyo wixii lamida qaybna waa la isku hayaa qaybta isku hayntooda la isku hayaay waa laba qaybood qaybi micyi xoogloo wax ku dila maleeyahay baa la isku haystaa ka thaclabi dawcada waa baasha dayada la yidhaahdo ma leedahay micideedu ma gaarsiisan tahay xaddii kullu dii naabi min asibaaci wasfigeedii ma gaarsiisan tahay mise maya fuqaadu way isku hayaan qolaala war waxeedu wax macnola maahee baasha xalaasha ku dara qolaa waxaa le wareedha baashu tabarteeda kale unbaa meel dhigtaye intii la taagaya ka agadhow nici intay gelisaa inuu ka dhigtay leedahaye baasha maxaraadka naga dara qaybna waa dhurwaaga dhurwaagu ma xaraamba qaacidada xadiidka asarta loo dirishaday ibnu cabaas nabigu wuxuu reebay can kulli dii naabi min asibaaci wa kulli dii mikhlabi min aطayri qaacidada wuu soo gelayaa oo baalka micidiisa waad aragteen wuxuu qaniinana suu kala jabiyo soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaa lagu war niyo fulaysanidaa baa lagu yidhi inagu fulaynin waa ku sheegnaa soo maaha niyo dhurwaayo fulaysanidaa baa lagu yidhi kaasu inu aanu fulay baad ahaye laakiin ninka geesiga ma taqaanaan anoo caafimaadsan ninkii dhegteeda qabtaan geesiga u yii dhegteeda qabtaan oo caafimaadsan oo qariyo iga cabsan waaye ninkaasaan geesi u aqaana marka balka madaxiisaan waxba karin laakiin mas'alaa timid xadiis jaabir laga wariyay radia allahu canhu waardaahu jaabir baa la weydiiyey addabucu saydun dhurwaagu ugaan xalaala miyaa markaasuu yihi nacam haa waxaa la yidhi samictahu min rasuuli illahi sal sl nabigaad ka maqashay qaala nacam haa nabigaan ka maqlay nabigaan ka maqlay addabucu saydun ugaan xalaal awey labadaa xadiisii loo jamcin lahaa baa laysku qabsaday fuqahada shaaficiyadu waxay dhaheen dabuca laga hadlaayo dhurwaagan maaha dhurwaagan dii naabi min asibaaci libaaxa baad laaya ee xeniyaha kala baxa ee libaaxu cabaadka aragtay ka yeero war ninkan maaha bay yidhahdeen ee geela laynaya muxuu yahay tafsiirkiisii laba wej bay isugu qabteen marka qolo waxay yidhaahdeen waa nooc dhurwaaga ka mid oo gaarahoo la yidhaahda weerka ka yaryarka ah ee lugta u laaban tahay ee libaaxa marka la dilayo wooyooda loo shido isna u dhuunta soo taqaanaan xayawaanaadku dhurwaaga caqligiisu markuu isugu yimaadeen libaaxa intooda kale sigaday ku kiciyaano waa ku qayliyaano way mashquuliyaan suu kuwa isaga fiirinayo buu ka yari hoosta uga soo dusaayo kaasuu caloo xiniyaha jiida mar qoladna way mashquulinayaan ninkan obereshink iyo shaqadu fulinaya wax iska caadi ah marka xayawaanaadka laftoodu kala dambeyn iyo barnaamij qaab dagaal bay leeyihin qolo kaas wayay yidhaahdeen xoolahana wuu laayaaya ma cunay dhaheen ariga hadduu soo galo uu helo dhurwaa kale neef buu kala cararaa kan laakiin wuu dhigi u dhexgeli dhag soddon afartaa inuu isdulligaa laga yaabaa wuuna isaga tegay xabada soo ka cun ninkaa cadowa qaar waxay yidhahdeen maya dabucu kaas maaha dabucu waa mid qaylqayliyo waxba cuninoo libax buu hor wadaa la yidhaahdo dawac la yidhaahdo soma taqaana habeenkii wayba oo yidhaahdo la yidhahdo marka la maqlo libax buu hogaaminaya la yidhaahdo qolada dabuca kaasay ku fasireen labadaba waxay ka cararayaan bahalkan nicidiisu intaa la eg tahay baa xalaala fuqahada qaar kale shuqa shaaficiyadeennu halkaasay mareenoo ta'wiilka waxaan ugu xambaarayay yidhaahdeen kuwaana dabuc waa la yidhaahdaa shaaficina wuxuu leeyihin badan baan baadiye joogayo urwadac buu carab waxay u taqaanaa kaa weeye bahalkan adiibu dhurwaagan maaha dhurwaagan kale maaha buu leeyahay halkaa ta'wiilka nusuusta si loo jabciyo baan ugu xambaartay bay leeyihin culimmada qaarna waxay leeyihin war wixii na soo reebay weeye dhurwaagu sharcan waa iska xalaal dhaha idinku cuntaa iyo maydaan cuninaaba allahu aclam wayaxrumu min aطuyuuri waxaa xaraama maa lahu naab mikhlabu wax ciddi dheer leh qawiyun xoog badan yajraxu bihi xayawaanaadkan ciddida wax ku jira bahashan dafada la yidhahdo ha noqoto bahalkan shimbiralayska ah ha noqdo ee awliyada ah awliya weli qaatila weligiin ma aragteeno beer mayo wax kalaa ku qoray canile bahalkan galeyrkiiyo madadkiiyo la yidhaahdaa ama bahalkan shimbirta kaba cayrsada kaba cayrsada raqda ka cayrsadee ciddiyaha dheerdheer ee gorgorka la yidhahdiyo waxyaabaha lamidka
ha noqdaane dadka shimbiraha yaqaana aada u kala garan. inta waa isaga dari fasalka udxiyada aan gaaray joogsi fiican buu noqon. wayaxilu waxaa bannaan lilmudarri qofkay baahida adag iyo qasabka ahaysay filmakhmasati gaajo darteed an yaakula inuu cuno min almaytati almuxaramati baktigii la xaaraantinimeeyey maa yasuddu bihi wuxuu ku duudayo ku awdayo ramaqahu naftiisa ku celinayo wuxuu nafta ku celinay hadday nafi ku qabato waxaad cuntoon bakti ahaydna weydo waxaad nafta ku celisa way kuu bannaan tahay waxaad ku gaarta meelaad wax ka helaysa way kuu bannaan tahay wadaruuratu tuqadaru biqadariha hadba baahidaadu intay tahay wey haddaad hal mar inaad cunto u baahan tahayna hal mar baad cuni hadday masaafadu kugu dheer tahayna intaad karsataad sahayan markaad meel gaartana waa daadin oo baaqiga waa tuuri inta baaqiga waad iska tuuri gaajoolada waxaad helaynin baa kugu jirta aad ku nafbax dhexda laan maxaa lagaa dhihi hadda waad kuu banaanaa hadhowna kuu banaanaan lahaa iska sahaya intaad karsato maa yasuddu bihi ramaqahu nafta wuxuu ku celiyo oo nafta inay dhimata kaga ilaaliyo baa uga banaanee faakihaysiiyo ku tamashlaynayo noocyo badan ka dhigo hadhow iska kaytaadoo ka maarmay lama ogola adaruuratu tuqadaru biqadariha masalada masala nas qur-aanku sheegayo ilaahay in badan qur-aanku yihi faman idtura fii makhmasatin غayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuur raxiim mar waxaan ihi falaa ithma calayhi dembi ma saara walanaa waxaan leenahay maytataani laba baktiyo xalaalaani xalaal no ah asamaku malay kalluun malayga iyo xayawaanka badda keliya ku nool iyo waljaraadu ayax wa xadiidkii ibni cumar wadamaani laba dhigo xalaalaani ah alkabidu beerka iyo waxaalu beeryartu labaduba dhiig fadhiistay wey beerkuna waa dhiig fadhiistay beeryartuna waa dhiig fadhiistay labaduba waa dhiig mutajamido ingegay waxa sharcigu xaaraantinimeeyana dhiigga fadhi fadhiistay ma ahee ee abiici ahaan u fadhiistaye aw daman masfuuxan dhiigga shumaya saa u ganmaya wey waxa la xaaraantinimeeyey intaasaa ku daynaynaa wallahu aclam subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta atuubu ilayk alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فحسوغرنا هلك مؤلف كوري فصل والأضحية سنة مؤكدة أحكام الأضاحي هي حولها مالك بش عرفة هي تبنك لقورعه وكسر سيئة عشر كان عاوية وحي إنه كقرن إن شاء الله تعالى عقيقة ما وانقلك fasalkan mualifku wuxuu ku bilaabay inuu udxiyada xukumkeeda sheego markaasuu wuxuu yihi waaludxiyatu udxiyada waa midda xilliga barqada la gowraco maalinka bisha carafa ama dilxija ay tobanka tahay udxiyana waxaa lagu magacaabaa markay dadka gowracaya aynan xujaajtii iyo dadkii xaramka joogay ahayn isla iyada lafteedun baa dadka xaramka jooga maalinkaa tobnaad xoolahay gowracayaan magac kala wadato alhadyi la yidhaahdo axkaamu alhadyi waaludxiyana maqaamka ay joogaan iyo asbaabtu hayar kala duwanaato laakiin sifaadka iyo shuruudu guud ahaan isku mid weeye marka xukumkeedu wuxuu yidhi sunnatun weeye mu'akkadatun oo la adkeeyey masalada waa masalada jamhuur ahli lcilmi ay qabaan culimmada qaarna ay soo guurinayaan itifaaqu saxaaba inay tahay iyagoo ku salaynaya in abuubakar iyo cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma ay qabeen inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn culimmada jamaahiir oo jamhuuru ahli lcilmi waxay u dariishadeen xadiidkii umu salama imaamu muslim uu warinayey ee nabigana sala allahu calayh waalihi wasalam uu lahaa idaa dakhala alcashru tobanka bisha dilxija ama carafo hadday soo gasho qofkiina uu doonayo inuu udxiiya wax gowraco timihiisa iyo jirkiisa waxba yaanu ka goynino cidyaha iyo timaha iyo yaanu gurin xadiidkaasa waxay leeyihiin ninkii udxiyadii uu samaynayey
isaga doonitaankiisii oo wa araada axadukum baa lagu xiray. haddiiba qofka isaga rabitaankiisa ay ku xiran tahayna waxay caddaynaysaa inaanay udxiyo ahayn, udxiyadu inaanay waajib ahayn. waxaa labaad ay leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa udxiyada ka gowracay qof kasta oo ummaddiisa ka mid ah oo aan wax gowricin, amarkii waajib noqon lahaana taasaa astaan iyo calaamad qariina ah oo waajibkii ka leexinaysa oo sunno ka dhigaysa. in nabigu ummadda uu ka udxiyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaam abu daawuud iyo keyrkii wariyar oo saxay oo jaabir oo waxaa jira uu leeyahay jaabir rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam daxaa caman lam yudaxi min ummati, dadkaan udxiyada gowricin ee ummaddiisa ka mida nabigaa ka gowracay. waxaa la macno ah xadiidka imaamu muslim in xadiidka caaisha uu ka wariyey ay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba neef oo ari uu ku udxiyaystay, midna isagaa gowraco wuxuu yidhi allaahuma hada can muxamadin wa aali muxamadin, ilaahu muxamed iyo reerkiisa baa midka ka gowracay. kii labaadna wuxuu ku yidhi allaahuma hada can ummati muxamadin, ilaahu kan ummadii nabi maxamed baan ka gowracay. riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihin allaahuma taqabbal min muxamadin wa aali muxamadin wa min ummati muxamadin buu nabigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. intaa waxaa dheer bay yidhaahdeen saxaabada intaa aathaarta sugan laga hayo udxiyada waajib maanay u arki jireen. waxay ka sugan tahay cumar iyo abuubakar radi allahu canhumaa waardaahumaa iyagoo awooda bayaan udxiyo gowrici jirin, waxayna ka baqi jireen in haddii ay iyaguna daa'imaan dadku ay waajib moodaan. arrinkaasi waa ka sugan yahay labadooda. waxaa kaloo ka sugan abuu mascuud albadri inuu dhihi jiray anigu udxiyada waxaan uga tagaa anoo xoolo leh, anigoo ka baqaya inay dadka dariskaygii waajib moodaan, anoo ka baqaya baan anoo xoolo leh iska daayaa buu dhihi jiray. warkaa way sii gunaanadeen oo waxay yidhaahdeen markay isku soo ururiyeen cid saxaabada oo raggaa khilaaftayna lama hayoy ka sugan tahay waa waajib. inahaasi waxay ku ururiyeen marka axaadiista amarka udxiyada soo aroortay waa amru istixbaab haddii ay asaxdo, sida xadiidkuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkii sacatan heli karay awood leh oon udxiyada gowricin falaa yaqrabanna musallaana, meeshaan ciidda ku tukanayna yaanu naga iman. hadalkaa nabigu waa min baabi taakiid bay yidhaahdeene adiladan kale waxay caddaynaysaa inaan amar wujuuba looga jeedin. taasay fuqahada shaaficiyadu ka mid yihiin culimmada muslimiinta ee qaba jamhuurta fuqahada ee arrimaha u cuskaday in udxiyadu ay sunno tahay ee aanay waajib ahayn. sunnanimadeeda haddaba waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadu waa laba nooc sunnadeedu, sunnatu caynin wa sunnatu kifaayatin. sunnatu caynin qofkii keligiia awooddeedii dhaqaalan heli kara isagu inuu udxiyaysta waa loo baahan yahay, wasunnatu kifaayatinna dadkii meel ku wada nool iyo reerka meel wada degani ama hal cidoo mas-uul ka ah ay jirtaay mas-uulkoodu inuu ka gowracaa ka gudaysa intooda kale. oo nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam abu ayuub alansaari bay ka sugan tahay inuu leeyahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam udxiyada midkaaya uu gowrici jiray isaga iyo can ahli beytihi. fuqahada shaaficiyadu hadaba waxay aada isugu qabteen ahlu beytihi maxaa looga jeedaa, qofku hadduu udxiyada gowraco yay ka gudaysaayo isaga dadkiisii ah. tafaasiirtooda marka la isku celceliyo waxaa igula dhowaa laba tafsiir midkood in la raaciyo. inay yidhaahdaan qofkani inta ay nafaqadoodu waajib ku tahay oo dhan waa min ahlihi, qasab maaha guri inay ku wada nool yihiin, qasabna maaha isku meel iyo isku waddan inay joogaan. ninku hadduu afar xaasba leeyahay oo qaarna waddanka qaarna meel ka baxsanba degan yihiin, can ahli beytihi neef baa ku filan inta allaale intay nafaqadiisu ku waajibto, nafaqadoodu ku waajibto,
ama waddan ha wada joogaan ama yaanay wada joogin, ama guri ha ku wada noolaadaan ama guryo kale ha ku wada noolaadaan. waxayna u dariishadeen arrinkaas innagu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii iyo xaasaskiisa hadyigii iyo mararka qaarkood udxiyadii neef ka qali jiray. markuu labada neef ku udxiyaysanaya kabshayni amlaxayni aqranayni mawjuuayni laleeyahayna isaga iyo dadkiisoo dhan wey xadiidkaas soo marnayna wuxuu ahaa hal neefuu yidhi amba allaahuma haada can muxamedin wa aali muxamedin. aalu muxamedna sagaal qoys bay ahaayeen, sagaalkii qoysba sagaal guri bay kala deganaayeen, halkaa neef baana ka guday, halkaasay cuskadeen. qolo waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyada kamid ah waxbaha ku qaydina inay nafaqadiisu waajib ku tahay, qof kasta oos nafaqeeyoos biiladhaha walow tabarucan, xataa hadda adigu isaga sadaqaysato qaraabo aada iska biisha ay jiraan, neefka adigu aada qalatay ee udxiyada u gowracday unbaa iyagana ka wada gudaya, waayo maadaama nafaqadii adiga tabac ku hoos joogay ahaayeen, haddana neefkii udxiyadu say biilkaad u siin jirtay unbaad ka noogan gowracdaye. wujuubu nafaqaya inaan shardi ka dhigine cidduu nafaqeeyo dhanan dhahno waajib iyo sunno iyo tatawuc xuduuni ha noqdee. labadaa tafsiir oo kala fogeyn baa ila dhow. labadaa tafsiir labada nin ee fuqahada mashaahiirta mutaakhiriinta shaaficiyada ahaa ee isdhalay baa labadaa dhinac kala maray, ashihaabu ramli iyo ashamsu ramli. shihaabuddiin ramli oo ninka aabaha ah iyo wiilkiisii shamsuddiin ramli ee qamarayka nimanka la yidhahda kamidka nihaayatu lmuxtaaj iskale baa labadaaba ragga kala maray kamid ah mutaakhiriintii fuqahada shaaficiyada raxmat ullaahi calayhim jamiican. haddaba udxiyadii xukumkeedii haddii uu sidaa noqday shuruudu ludxiyati weye waxaa dhiman ee laaban ee muhimka, neef sidee abaa la gowracayaa? wayujziu waxaa guda fiiha fi ludxiyati udxiyadii aljadacu neef ilka dhacsaday ama sanad jira oo min adda'ni idaha ah ariga idaha qaybta ah, waathariyu ka lasoo ilka baxay ilkii intay dhaceen soo baxeen ama laba jirka ah oo min almaczi aricadka ama riyaha ah, waathaniyu sidoo kale midka lasoo ilka baxay oo min alibili geela neef shan iyo lix daadiis maraysa wey, waathaniyu min albaqari looda kii lasoo ilka baxay. masaladaasi waa masalada koowaad ee uu kaga hadlahayo neefka da-diisa. neefka da-diisu waa looda iyo geela iyo areecadka amariga riyaha la yidhaahdo, waa inuu ilkihii intay dhaceen uu lasoo baxay amaba uu gaaray da-intuu ilkihii rito ay usoo baxaan haddayna ilkuhuba dhicinba. ilaan xooluhu way noqon karaan sida dadka inayna ilkuhu ku dhashay kaba dhicinba waa noqon karaan. marka da-dii inuu gaaro weeye, da-daa haddii uu gaaro biitifaaqi alfuqahaai uu gudaya, dawaahirta nusuustuna way tilmaantay ariga idaha ahna inuu aljadacu min addaari inay ilka ridato. da ahaan intay ku ilka ritaan fuqahada tafaasiirteeda waa isku khilaafaan, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waa sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaadna madaxu la galay maalmo iyo habeenaba ha noqoto hadday rabteen. inuu aljadacu min addaani gudayana nabigaabuu amray calayhi salaatu wasalaam oo gaar kaga dhigay oo wuxuu yidhi waxaad ku udxiyaysataan biljadaci min addaani fainahu jaa-izun waaxidiin banaan, xadiis sugan way nabi calayhi salaam ka sugan. waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi ina aljadaca yuwafii maa yuwafii minhu athaniyu, idaha neefka ilka ritay kuwa kale ka lasoo ilka baxay meeshuu galuu galaa oo mari karaa. amaa xadiidka imaamu muslim wariyey oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in laga wariyey laa tadbaxuu ilaa musinatan, mid lasoo ilka baxday maahaane mid kale ha gowricina. haddiise aada weydaan aljadacu min addaani waad gowrici kartaan, fuqahada jamhuurtoodu labay isugu qabteeno qolo tiraada waa mansuukh oo xadiidtan kalaa nasakhday, qolo tiraada waa marjuux
وحديثة كلا كترة بدن يقول أيه الدرب كشوي يستعقوه حديث كان يبوى السقنية هذا صوته أطروضي سنه حيكوه ريقي من حديث أبي الزبير عن جابر وي أو الزبير نكر الله إرادة على المكينة رقى التدريس كوحوي عن عنوة ذا الله أقبلين بوها وحوي التدريس كالله وشيغي جميع الطرق الحديث كان عن عنوة كوريي احتادرت الحديث كوا ضعيف قولا يوه هالكاسي مريم بو على كل حال حديثه وحي أبضامتهاي نافك الكهرتين إذاها إنو قدييي أبضامتهاي هالكا وحاكا قراتي مسألة الله أطبال هالكا قراتي oo fuqahaadu ay isku raacsan yihiin neefka udxiyada noqonaya waa xoolahan saddexdee lo'da iyo geela iyo ariga kaliya wey xayawaanka intiisa kale ama ha la dhaqdo ama duurka ha joogaan ama dhulka ha socdaa ama hawada shimbiro biiba ha noqdee udxiyo ma galaan masaladana waa biitifaaqi fuqahaay daahirka qur-aankuna arrintaa waa tusay oo ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka likulli ummatin جعلنا من سكن بهيمة الأنعام هل كان سيوحي إلى هذا الحوالي هل قولها وضحيها يا عادو كان الله يساه إلهي نعمه سريح سوستان يكون شكريان وحوالها النعم ولي إذا سدح ذا أول نعمه كو وضحيها إلى أن قوة لا قرتي كو نبينا عليه الصلاة والسلام weligii xoolaha waxaan ahayn udxiyo kuma samaynin saa darteed hadduu adigu aad digaag qalato dihilib ha kuu noqday ciidda laakiin udxiyo ma aha haddii aad ugaar soo dilatana udxiyo ma aha waxaan saddexda ahaynood dhaqatay ama kalluun haddaad soo qabsatana udxiyo ma galaan saddexdaa keliya baa udxiyada galaya axkaamteeda waxaa labaadood halkaa ka garatay shardiga labaad ay fuqahadu isku raacsan yihiin ee ah da'day udxiyada ku gelaysay waa inay gaarto hadday aada ida tahay haddii inta kaloo israacsan hadday tahay watujziu way guddaa albadanatu neefkii geel ahaa can sabcatin toddoba qof bay ka guddaa waalbaqaratu lo'duna can sabcatin toddobay ka guddaa washaatu neefka ariga ahaana can waaxidin hal qof ama bidaatii hal qof ha u ahaado ama hal qoys iyo hal reer oo nin oday ihi mas-uul ka yahay ha noqdaane masaladaana nabigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam caamulxudaybiya markay noqonayeen neefkii lood ahaana toddobaa laga gowracuu yidhi neefkii geela ahaana toddobaha laga gowraco waa maqaamaadka loodu geela ay la simantay ay isku meel galeen weeye inay midkiiba toddoba qof uu kaga filan yahay xataa toddoba qof hadday isku darsadaan oo mid walba qoys iyo xaas iyo caruuro mas-uul ka yahay iyagana tabac bay u noqonayaanoo toddobadii qoysba neef geelaa ka gudi toddobadii qoysbana neef loo waa ka gudaya siduu toddoba qof uga gudayaba waase meesha keliya ee la yidhaahdo lood iyo geelu waa siman yihiin intaasi waa xoolaha iyo siday uga gudi lahayd dadku haddii ay udxiyada sameeyaan waxaa shuruudda udxiyada ka mid ah inaynan ceebaha qaabka daran ee sharcigu diiday neefku unan lahayn ceebahaasi waa kuwe waa arbacun afar laa tujzi-u ma guddo fidaxaayaa udxiyada ma gasho afar noocoo xoolaha ka midihi hadday cuduradan ama ceebahan leeyihiin mid ka mid ah hal ceeb oo ka mid a udxiyo ma galaan haddaad sa gowracdo waa neefaad hilbaqalatayoo farxadda iyo dharagha kuu noqoto laakiin sunnadii udxiyada maadan waafaqin kow alcawraau midda ila albayinu cawaruhaa ila-aanteedii iyo cadaadkeedii uu cad yahay neefku hal il keliyaalaa hadduu yahay oo ishii ama haddan saraato ama iyadoo cad hab nuurkii ha ka tago ama ha soo taagnaato marba hadday ili eber noqoto oo aragti iyo waxtar fiican ay yeelan weydo neefkaasi udxiyo ma galo waxay yidhaahdeen sababtu ceebta ah laba labadaba marka koowaadi ninka xoolaha leh wuu isdhaafin rabaa isagoo intaasoo xoolo leh soo ilaahay ma dhihin afartan soo socotaba ururiyo walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna
ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه وحا حوليهن مركا صدقة لبحيسان إنت ليدت هكا سوى مرين وهكا سوى أرورينينا حولها محنف كعبت لأغس وصاري أذيك ما هدين لغسية وحادا قادتين إلى الإلهي درتي أبحسه أرم في عن معها هدي قف كان ما أنت إنت أدريرا وتكتو نيف أريو إلا أي كسوسيان ما يلو الشرفي بعد أركي رهيد بيرانين بسميدهم سلا دهالا وايي قارت اللي جو قريو اللي جو هبا اللي سكنها فيه كمان فرح ذين بيرادين صدرتين عباداتكم صاين الله لابد أقبل ما هو ناس سنة بدأ الله بعد نافكري عنتديسة هي تركيسو عادي ما وضع نقول كرو ويا قرتي لداقي بيه يديجانتي دنا عدنا ما بعرف ما وراه ما يروح كتيره إنه جيده كنا عاد كتصاد ويا جيد كنا في لان ماركو داق سد حاجة كتيرته ووسيجي بيه حاجة كتيره ووسيجي وأمر نص بينه الناف كان هافاف يا نص نص ويو خيرات كله داق سن تجيء نص بابا كم قنبة صدرت الناف كاسح ولاها كله أقول أمد من نقول كرو لبا والعرجاء مدة نتنا إسا البيير وعدي هي عرجها نتنت هذا هذيك لفظ يسحب بنا ضلعها نتنت هذا مدة نتنا إسنا يدر الله ما أقوله أريد أنت داق سن تجاري ويدو إن ترى هذا طر حق إلهي قبل الله في إهدافي أجر دواك قدوري يدر نفس الإشكال كيف أجره أنت حميد بعد صوم مرتيو داقسين وي آدي ويلي حولينا وي كداقس داقي وايين إن الدواعي الروا عنا بعض غبق ذي حوله ما اللي سكوا ذي هاي وحي حماية الله النعي هدي هم البعيس كلا ينتاتر هذا حق إلهي لا أريح ذا لما أقرأ مرك الله بعد النافك نتنا إياهي داقسين تحولها سفي على رمض داقي كارو إسنا وماشوا آدو غرب نتنا إيانا هلب كيدو سكارو النقضاء هذه هدها سنافين وحا حنة أذوق الله أرسك على أقرأ لكن ماشي لا يجر كويلات كغر هذه السيارة النقن تصدح هذه والمريضة مدة جرا البين وعديها مرضها جرا ذي ذو عدة مدة جرا وجرا ذي أي موقتة وحرور وهيو ولا يشك سيئة تلو تنمى النولان نسم النولان ميسانة حق إلهي أولها عبادي اللي قلنا وانا يي يدرى هكم موسر وهكم تطرين والعجفاء مدى عاطذي ويدا التي ذهب مخوى نوح يديب اوتغي من الهزال ويدمي عاطا نمو تان نوح يدد نمبرهين اي لفي يهرق اسا سارانونا ووح لغن نمين وهيني بابا وسنجرين تان هدى ونحيانو قوريع معنى هدى ملافا الله مضبوطا تان الله مؤقلا وحين العلماء أفرت النص كعشاق يكون الصحي أفرت النص كسوغان نبي قال نروى كسوغان عليه الصلاة والسلام أفرت عينو ديني أفرت قيب وحاجة لا ليري إلا التحريمية كسي مضن وقياس الأولى بقى هذه اللي يري مد إلا تير الله ماذا ولا يتكور يدبتها هل إلبا للديني هذا الله ماذا ولا هاي من باب أولى وين؟ بدو تيجي سال الدينية بدو أفرط ما كفر نظر أو كعب ويني أما الله كتش كمان وحال الدينية متشرا وشرا كم موقتة متسكر هذا يسوى ولا نبتين إنه شيء ولا كنا جرنا ياي وحياها سيدا سو كريتا تنع تضع هذا بكعب ويني تبردرن تنين سعطاب الله غي يابعي تين اللي استاجيه مويد استاجي ويدي وحي عوهان وحي كسيحن وحي الله شاقي وحي عيب كسي ويد له استغر الله مغلق وحاكر الله قليل بيرادين وحي عوهان شرعي وهي لبكودين لعوني حوالها قيبته وديني هي لبكودين لعونه ونوع جلالة اللي يراده مده حار قوضة تضع نفك حوالها هدو حار عنك برتو إلا حراء ومدى كسو وليكتوس وحكا لكنا ولا هذا ما هاني حالة عادية حتى هيني كيسين لعرم بنانا إيادي هدوان قوض حيسان ترى هذا كورا إيادي ربي بهو يولا لما وقال على كل حال
markaad ilaahay dartii waxu bixinayso wax fiican baa la bixiyaa. jeebka lacagta haddaad gacanta geliso ta jeexjeexa lama soo saaro, ta daldil lacsan qaarba lacagta iduu saa iyo saa iyo saa iyo saa dhaho buu mid adduunka ehiyo mid daldil lacsan iyo buu soo saari. haddaad dharkaaga wax bixinayso dad dhar u baahan sadaqaysanaysana ka meel ka yar dilaacay iyo kaadan muddo xirana nacday iyo kay meel kaawiyadii ka gubtay iyo kuwaa inaad ka soo madho dharkaaga oo meelihii la sursuray iyo boorsooyinkii kugu cidhiiriyey iyagana waxa loo baahan yahay maaha. qaacidadu un qaada walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi la yidhi. intaa haddaynan gudaynin wayujzi-u waxaa gudaya, oo haddii aad udxiyadii ku garta gowracday kuu kaa gudaya alkhasiyu midkii xiniyaha laga saaray la dhufaanay ama ari ha noqdo ama dibida sangaha iyo baqayga la yidhaahdo ha noqdaan ama awr laga saaray oo koranka la yidhaahdo ha noqdaan, nin magacaa dooniba u bixiyo kuwa xiniyaha laga saaray way gudaysaa. nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu laba wan oo xiniyaha laga saaray uu udxiyo ku gowracday baa ka sugan nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalam, waayo hilibkiisii iyo manfacadiisii waxaba uma dhimaanba. suuqyada marka la keenana kuwa xoogga badan baaba qaalisanba. nabigu nafta la xoreynaya markuu ka hadlayeyna tee ugu fadli badan markii la yidhi wuxuu yidhi anfasuhaa cinda ahliha waa aqlaaha tamanan, ta ugu lacag badan ee loogu jecel yahay inaad xorayso baa ugu fiican, kana waaba kii ugu buuraaye ugu hilib badnaaye loogu jeclaa u qaalisanaa alala arrintaasi way fiican tahay. walmaksuuru lqarni midda geeskeedu jaban yahayna way gudaysaa. axaadiista can ilcadbaai iyo ta geeska jaban iyo lama gudaysa lehna waxba kama sugnoo maa sixin. geesuna hilib la cunana ma aha, hilibka la cunana waxuma dhimo, gees maqan marka waxbama yeelayo. waxa uu ku darayse walaa tujzi-u ma gudayso almaqtuucatu ludhuni tii dhegta la gooyay dhammaan ama qayb ka mid ah, wala dhanabi tii dabada go-naydna iyadana ma gudayso, neef daba go-aanna ma gudo, neef dheg go-aanna ma gudo. saasuu yidhi. waxay u deliishanayaan xadiid cali laga wariyay radi allahu tacaala canhu waardaah inuu leeyahay nabigaa wuxuu naamray sala allahu calayh waalihi wasalam an nastashrifa alcayna, isha neefka inaan baarno markaan udxiyada ku samaynayno, waludhuna dhagahana inaan fiirfiirino. ereygaa jumlada an nastashrifa alcayna way sugan tahay, laakiin waludhuna iyo inta dambe ee xadiidka maxalu shaahidka ayaan sugnayn. qaybta dambaa waxay leedahay nabigu wuxuu naamray walaa nudaxiya bicawraa walaa muqaabalatin walaa mudaabaratin walaa sharqaa walaa kharqaa. waxay leedahay laa muqaabalatin midda dhegta qaybta hore fooda hore la gooyey, walaa mudaabaratin dhegta fooda hore markii la gooyey maxaa la yidhahaa fur surma, neefka summadiisu fur wey fiida hora go-an wey. haddii ay tahayna mudaabirana xaggaa dambaa qayb laga gooyey wey, qayb dambe haddii la gooyey iyo qayb hore haddii la gooyey, naa muqaabila xagga soo jeedka hore mudaabira sii jeedka haddii dhegta wax laga gooyo buu xadiidkaasi leeyahay. walaa sharqaa midda horey loo jeexay, walaa kharqaa mid dabkii lagu suntahayay duleeshantay, midna lama ogolaynaa. laakiin xadiidka hadduu asixi lahaa way noqon lahayd, laakiin ma asixin. walihaada saa darteed maadaama xadiidkuusan asixin oo uu daciif yahay, mas'aladaa dheg baa yar go-an iyo dabadaa go-an bay culummadu aada isugu qabteen. qolo waxay yidhaahdeen qayb hilibkii ka mid a ayaa maqan, oo dhegtu hilibkay ka mid tahay, soomaali baa dheg cuntaba, dabadii iyo sayntuna hilibkay ka mid tahay. sidaba innagu neefkan xoolaha ah wax xaaraan ah mar haddii la gowraco waxaanay xaaraan ma aha. dhagaha soomaa mujtamacu dhagaha way cunaan, indhaha waa la cunaa, sidaad beerka iyo keliyaha u cuntaan baa intaba loo cunaa, madaxa ahaa tuurtaanna
maskaxda waa la cunaa. Wadamadan carabta maskaxda aad baa loo jecel yahay. inta la shiilo baa sidaa ukunta rootiga iyo wax lagu cunaa waxyaabaha lamidka ah. makhaayadaha haddaad tagtana maskax waa rabaa haddaad tiraa markaasaa lagu soo shiiliyo iyadoo ukunan aad moodaa lagu keeni. waxaas igu darayn orgida iyo waranka iyo xoolaha xiliyahooda ummad aada u jecelo markaa hilib ka gadanaysa ma iga tegaysaa ku dhihi waa arkay. laakiin dadka waxaa laga yaabaa xiliyahan inaydan fiirinba maxaa haragan kuusan gudihiisa ku jira. haddii la kariyo kelida iyo xiliyuhu waxay ku kala duwan yihiin laba arko. haddii haragga laga jeexo oo la kariyo waa un kelyihii oo kaleeta weeye muuqaal taabasho dhandhan intaba isku wada mid wey taama laga yaabaa. waxaa la yaabaa mujtamacaadka carabka waa la cunaa intii laga hoola xanaftan kore oo haragyo laga diiro baa la cunaa isagoo nooc kalluun kalluuna moodo isaga laftiisu wax dhadhamiyabidi ku jira carab iyo maskax midna waxiliyo culays bidi ku jira waa caayil mustaqbiro iyagoo waxba haysanin bay neefkii intii ugu ficneen laga yaabaa inay tuuraan. waxyaabaha qaarkood aad ka cararaysaan baa ka caafimaad badan beerkan iyo waxyaabahan aad jeceshihiin. beeri harta iyo beerkuna isku mid wey. calaa kulli xaal dabada iyo saynta dad baa hilib ahaana cuna, madaxanaad ka carartaan ee haweenka siiseenna caalamka khaliijka iyo carabta haddaad tagtood nin u loogto oodan saxanka raashinka la keenay madaxii soo saarin maada sharfin ninkaas. haddaadan madaxii soo raacinin neefkaad u qashay hilib baad meelaha uga soo gadeen si fiican maadan u sooriyeynin. innagana madax haddii lagu soo saaro maalintaa meeshaa uu dagaal ka dhaca laga yaaba. marka waa iska dhaqane neefku waa hilib, sayntuna waa hilib, dhagahana waa hilib. dhagaha qaarkood waxay sameeyeen inta yar diiraan bay yar solaan oy dabka ku gubaan kaasi iyagoo yar qumuday ba waxoogay goostaan ay ruugaan qadsac kaga siiyaan.